xafiiska imtixaanaadka iyo shahaadooyinka ee wasaaradda waxbarashada hiddaha iyo tacliinta sare ayaa go'aan ka soo saartay ardayda aan loo diiwaangelin imtixaanka fasalka 12aad ee sanad dugsiyeedka 2020 war saxaafadeed wasaaradda ay soo saartayna waxa uu u qornaa sida tan wasaaradda waxbarashada hiddaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda federaalka soomaaliya waxa ay la wadaagaysaa ardayda waalidiinta iyo maamulayaasha iskuullada ee u soo gudbay cabashooyinka la xiriira in aan loo diiwaangelin imtixaanka fasalka 12aad ee sanad dugsiyeedka 2020-2021 in cabashadoodii la dhegaystay wasaaradduna ay tixgelisay laguna xaliyey sida soo socota kow waxaa la diiwaangeliyey cabashadooda labo waxaa cabashadooda looga jawaabi doonaa muddo ku siman 2 toddobaad saddex waxaa laga qaadi doonaa imtixaan gaar ah kuwa xogtooda ay sax noqoto wasaaraddu waxa ay la wadaagaysaa warkan farxadda leh ardayda waalidiinta iyo maamulayaasha iskuullada ay dhigtaan ardayda ka soo cabatay inaysan ku jirin ardayda gelaysa imtixaanka sanad dugsiyeedka 2020-2021 waxaana ku dhiirigelinaynaa ardayda in ay dadaal muujiyaan ugu dambeyn waxaan alle idinkaga baryayaa in uu idin fududeeyo imtixaanka dhammaantiina waxaana idin rajaynayaa nasiib wacan iyo mustaqbal horumar leh ayaa lagu soo gabagabeeyey war saxaafadeedka ka soo baxay wasaaradda waxbarashada hiddaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda federaalka soomaaliya shamis cabdigeedi warbaahinta city muqdisho